maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ee ICJ ayaa maanta mar labaad dhageysan doonta garnaqsiga Soomaaliya ee dacwada ay kaga tahay sheegashada Kenya ee qayb ka mid ah badda Soomaaliya xilli Kenya shalay aysan soo xaadirin dhageysiga dacwada ee ka furmatay xarunta maxkamadda ICJ ee magaalada The Hague. Wargeys maalinle ah oo ka soo baxa Kenya ayaa waxa uu qoray in dowladda Kenya go'aan ay ku gaartay in kiiska badda ay u gudbiso golaha amaanka ee qaramada midoobay. Kenya ayaa waxa markaasi ay ka mid tahay xubnaha dalalka aan rigliga ahayn ee qaramada midoobay. Talaabadaasi ayaa waxay muujinaysaa in Kenya ay ku jirto xaalad quus ah oo markaasi u dhiganta maahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd fallaari gilgilasho kaagama harto. Dhinaca kale, maqnaanshaha Kenya ee garnaqsiga maxkamadda ICJ ayaa waxa daaqada ay ka sii tuureysaa sheegashadii aan salka lahayn ee Kenya iyo hamigeedii ku aadanaa in kiiska badda lagu dhameeyo meel aan maxkamad ahayn. Xeerbeegtida maxkamadda ICJ ayaa waxaa shalay ay laaleen codsigii xeerilaaliyaha guud ee Kenya ee ay ku doonayeen in la siiyo 5 daqiiqo si markaasi ay u soo bandhigaan sababaha ay u qaadaceen garnaqsiga kiiska. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa si wadajir ah waxay uga mideysan yihiin kana soo horjeedaan sheegashada Kenya ee qayb ka mid ah xuduud badeedda Soomaaliya ee Badweynta Hindiya. Farxiin Muraad, Dalsan TV, magaalada Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.